diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus xalay waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galguduud. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa lagu duqeeyay inta u dhexeysa Masagawa iyo Baraag Sheekh Camir oo ka tirsan gobolka Galguduud. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab duqeyntaasi lagu dilay, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay. Dowladda ayaana sidoo kale intaas waxay ku darteen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku urursanayeen inta u dhexeysa Masagawa iyo Baraag Sheekh Camir si ay u weeraraan fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inta aysan taasi dhicin ka horna laga hortagay, sidoo kalena lagu duqeeyay inta u dhexeysa Masagawa iyo Baraag Sheekh Camir. Dowladda ayaa sidoo kale intaas waxay ku dartay in ay weli ay jiraan howlgallo kale oo gaar ah oo laga fulinayo aagga xalay duqeymaha ay ka dhaceen, waxaana fulinaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galguduud, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Toddobaadkii hore dhammaadkiisi ayay ahayd markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya xilligaas ay sheegtay in lagu jibiyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegteen xubno badan laga dilay, kuwa kalena laga dhaawacay. Galguduud ayaana sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey waxay ka mid ahayd goobaha ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, inkastoo mararka qaarkood xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameysanayeen goobaha ama saldhigyada ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa haadkeed kale howlgallada iyo sidoo kale dagaalkii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab bilankii ugu dambeeyey mana jirin wax howlgallaha oo laga fuliyey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Duqeynta xalay ka dhacday inta u dhexeysa Baraag Sheekh Camir iyo sidoo kale Masagawa ayaana waxay ka mid tahay duqeymaha inta badan ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo lagu caawiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradahan ayaana sidoo kale duqeymo waxa ay fuliyaan markii ay arkaan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay goobo gaar ah ay isku urursanayaan, iyo sidoo kale markii kooxdu ay weerarto goobo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha duqeyntii xalay ka dhacday Masagawa iyo sidoo kale Baraag Sheekh Camir, halkan ayaad kala socon doontaan ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal 4 Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartoyda, iyo qalimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qalimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhaqaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhaqaatiir ka imaan doonta waddanka Hindiya. Qalimadan waxay bilaaban doonaan 6-11-2024 July. Fiiro gaar ah, qalimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal 4 Jardiin ama kala xiriir telefoon lambarada kale ah 0677-788-44 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hospital. Caafimaadkaagu waa mudnaanteena.